agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska afhayeenka guud ee wasaaraddaasi gudoomiyaha gobolka saaxil gudoomiye ku-xigeenka ayaa si wada jira kormeer ugu maray ardayda imtixaanaadka shahaadiga uga fadhiya ee dugsiyada sare ee magaalada berbera gaar ahaan dugsiyada bursada iyo cabdisalaan wafdigan ayaa xaaladda imtixaanaadka shahaadiga waxa uga warbixiyey markay kormeerkoodaasi iyo indhaindhaynta ay ku sameeyeen galaasyada ay ardaydu fadhiyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale maxamed iyo mas-uulka sida imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare maxamed muuse budul antisanaad ka dugsiyadii hoose dhexshalay si fiican oo nabadgelyaabu ku soo dhamaaday maantana oo maalintii shanaad ee dugsiyada sare uu socdo runtii sanadkan aada ayuu u degan yahay jawiga imtixaanaadku wax khalkhala wax dhibaata in toonamaan aan rag waxaan aad moodaa ardaydu laftoodu inay wacyigelintii qaateen oo mobladii aada bay uga taxadireen oo sooma qaataan anigu waxaan ahay supervisorka goobtan goobtani bursade waxaa ku gelaya laba dugsi oo sare cabdisalaan iyo oo 26 arday ka joogaan oo 3 fasal ka kooban iyo bursade oo 234 arday ka gelayaan ayaa ka jooga dhammaan wax isku noqonayaan 296 iyo 6 arday baa ka gelaya halkan maanta jooga marka centerkani aad buu fiican yahay waxaan ka taxadiray xagga maamulka ayaan iska adkeynay securityga iyo macalimiinta oo aada u fiican oo ka kooban laba kooxood koox wasaaradda waxbarashada ah iyo koox shaqo qaran ah fajiyeka guud ee wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska cabdilaahi ibraahim xaaji xasan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska axmed abakur maxamed ayaa iyaguna ardayda imtixaanaadkan shahaadiga uga fadhiday iyo guud ahaanba shacabka magaalada berbera uga mahadnaqay jawiga degan oo imtixaankaasi ku sugan yahay iskuulka maanta aan maraynay bursade goobtan berbera waxaad arkaysay runtii ardaydoo si degan oo markaa aan qishna kusoo talagelin arday arday wada arkayseen oo anigu baadhnay miisaskoodaan baadhnay habla iyo namaba aad baan ugu bogaadinayaa runtii waxay muujinaysaa inay yihiin markaa dad wax soo bartay oo diyaar markaa waxay soo barteen lagu qiimeeyo imtixaankuna ujeedihiisa kolleyba markasta wax weya waa qiimeyn maaha ciqaab maaha waxaa la qiimeynayaa ardaygii dadaalay iyo kii aan dadaalin baa la qiimeynayaa kii aan dadaalinna waqti kale la siin doonaa dib buu markaa usoo dadaali doonaa ka dadaalina waynu xabaal marinaynaa shahaada la siinayaa caalamku la tartamayaa had iyo jeer dadka waxa iskaga qabdan marka imtixaanka lasoo saarayo natiijadu maaha inay goboladu tartamayaan iyo dugsiyadu waxaa tartamaya soomaaliland iyo waddamada caalamkaa tartamaya waxaan u baahanahay ardaydeennu inay bartaan aqoon taya leh ay ku shaqo tegi karaan caalamka ay kula tartami karaan runtii inta aanu soconnay ee aan hawsha kormeer ku jirnay waxaa dareemaysay in wacyiga ardaydu koray iyo in waalidiinta laftoodu ay kaalin weyn qaateen oo wacyigelintii doorkan wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaanaadka qarankuba runtii sii daayeen ay wakhtiga badan geliyeen inay wax badan tartay gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo isaguna gunaanadkii goobtaasi ka hadlay waxa uu sheegay in guud ahaanba gobolka saaxil si degan imtixaanadaasi shahaadiga ah ay ula socdaan warbixinna ay ka helaan maalinla ah goobaha looga fadhiyo imtixaanaadkaasi shahaadiga ah sida aad indhahaagaba ku arkayso ayaa waxbarashadii maxaan ku leh imtixaamaadkii gobolka ka socday ay si habsamiya ugu socdaan oo maalintii shanaad ku marayaan berigii hore waxaa la arki jiray marka imtixaamaadada la galayo dad banaanada wada joogo oo gidaarka dibadda ka taagan oo xagga gudaha soo wada eegaya oo buuq baa ka dhici jiray maanta waxaad arkaysaa dhulku inuu rabadaan yahoo wax dhaqaaqaya aanu jirin qof dhaqaaqaya ma jirto taasina waa wacyigelintii faraha badnayd ee wasaaradda waxbarashadu ay imtixaanka hortiyey ay miidiyaha iyo meel walba gelisay oo runtii dadweynuhuna ay si fiican u qaateen ka gobol ahaana aanu horeyba isugu sii wargelinay aadna aan ugu mahadcelinayo waalidiinta iyo dhallinyaradii imtixaanka ku jirtay sida oo nin walba kalsoonida leh ee u qaatay in wixii maskaxdiisa ku jiray ee uu hayay uu warqadiisa ku qoro Warinirig Star TV Berbera.